madaxweynaha ummadda soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo oo goor dhow kasoo degay garoonka. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow bulsho ku jecel, kusoo dhawow magaaladaadii labaad ee garoowe. Dhammaan ummadda puntland waxay kuu qabaan muxuba iyo kalgacayl. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid madaxweynihii ugu horreeya intuu dalka soo caga dhigo. Runtii si qurux badan loo soo dhaweeyey, runtii waa u qalanta, waana u qalmi doonta, waana ku jecelnaa inta nolosheena ka dhiman. You are our best leader. Anigu ah Sultan Maxamed Siciid Ismaaciil, waxaan ku faraxsannahay inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka noogu yimaado oo aanu ku soo dhoweynayna gacmo furan, annagoona nagu yaqaana dowlad jacayl, qaran jacayl iyo dhismo jacayl. Madaxweyne, soo dhowow baanu. Ayoobaleyo behoobalayey haddaba Maxamed Cabdullaahi madaxweynihii dalkow, Maxamed Cabdullaahi madaxweynihii dalkow. Allahow cadowgaaga ceelkii walwal ka tuur. Masaajid dhisow masaakiinta quudiyow. Allahow magacaagu yeey waaye badan ha jiro. Soomaali mideeya magacaagu waa ha jiro. U jilbaysanayo qoraxda u taaganahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneena qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, reer Puntland way ku jecel yihiin, waana ku jeclaan doonaa. Soo dhowow halkaas farxad iyo jib, waxaa la dhahaa farxadda jacaylkii jilbaysnaa. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhawow Puntland. Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimada jecel, ku soo dhawow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin
إنه يكون سوى دوايان قلب فوران يجمع فوران إن الحالات ده يكون سوى يهين يهرمك كسعودة يدول النماذج كشرته أدركته لقي بسطه إن تروي كاجا يفكر كاجا دول النماذج دياره إنه دغستان كقي بقاتان هرمك الصومالي قد صعد كنا بدو الصومالي يدنا أي كوجتها جيران si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo dawladnimo hagaagsan ee nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna ee yagaalideeda diyaar u ah inay ka qayb qaataan ee waxaan maanta aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garoowe ee caasimadda dawlad goboleedka Puntland iyo mudan madaxweyne adiga iyo dawladdaada sida sharaf leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweeyseen aniga iyo wafdigeyga ee xaqiiqatan laba kol hore laba jeer hore yaan baajinay ee duruufo shaqo awgeed maanta si aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaas oo qof oo reer Puntland ah reer Garoowe ah inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka tagnaadaan oo calama qoyan ay noogu soo dhaweeyaan aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay koow ka tahay inaan xoojino nabadda aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisinta waxaan jeclahay inaan toogo dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo duqaasha salaadiinta dadka maxaan ku raahdaa aqoonyahanada civil society-ga jaamacadaha ardayda dhigta guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo insha allahna wax badan yaan iswaydaarsanayna haduu ilaah yiraahdo nolosheeda markii ugu horeysay waay Somali the middle.